barnaamijkii dhaqankay hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee v o e da iyo qayb saddexaad oo ku saabsan lafagurka maansada iyo maansayahanadii hore. dhegeystayaal, martida oo loo kaco weji furanna lagu sooraa waxay qayb ka ahayd hiddaha la dhowro ee soomaalidii hore. ninkii aan sidaas yeelin ee martida iskuulada ah wax takooran buu bulshada dhexdeeda ka ahaan jiray. hebel laguma hoydo ayay isugu warami jireen, iyaga oo uga jeeda waa muudal markay martidu soo muuqato ama ay qoyskiisa usoo dhowaato ka dhuunta ama ka seexda ama u tirxumeeya ama afada iyo caruurta la dirira si ay u yidhaahdaan war heerkan iyagaaba isku liitee, aan ka sii soconno cid kaloo rabbi noo bixiyaba. waa sidaase 1940-nadii goor lagu wado ayaa waxaa dhowr gabay isugu hadceliyey laba maansayahan oo reer Gadood ahaa. waxay kala ahaayeen Guuleed Jucufe Samatan iyo Faarax Xuseen Sharmaarke, kuwaasoo labadii gabay ee ugu dambeeyey ay lafagurayaasha dagaalkoodu ka jarnaqeen. su-aashiisa waxay tahay, maxaa keenay in labada gabya ay fooda isdaraan? waxaa la yidhi Guuleed oo markaas ahaa gabyaa caana ayaa isaga iyo nin maxamuud la oran jiray oo ay wada socdeen waxay goor fiida ku soo beegmeen reer uu lahaa nin axmed dheel la oran jiray oo ay xagaalna ahaayeen. laakiinse wax yar kadib markay isnabdaadiyeenba ninkii reerka lahaa ayaa sideeda yidhi qayda meel uga timid, dabadeedna martidii u joogtay intuu iska iloobay ayuu danihiisa raacday. arrintaasna Guuleed uu laqi kari waayey, tixgelin la-aan ayuu u qaatay. markaas uu fiid dambe ka helaysay tan iyo celcelowgii kabtii uu suuriyada ku sugaayey. dabadeedna ninkii la socday ayaa ku yidhi adeertan oo kale maxaad ka oran lahayd? markaas buu yidhi maxamuud, haddaad xaajo gaara igu garaacayso bihina aadanaan go-in tolnimo, gerin ma waayeene gudmadii warfaabaa ka maqan, gerile moodkii iyo xuseen baan sidaas noo galeen, labada goorood ee ninkii qoobka hore soo gudnaa nama gureeyeene dheel baan garowshana aqoon, gacanna taagayna gelihii birkaan buu u dhigay, gogashii ii tiire geedaha inaan sii barbaro. waa wax igara. Faarax Xuseen oo markaas ahaa nin da-yar oo aan gabay looga baran ayaa Guuleed u jawaabay isaga oo axmed dheel oo adeerkiisa daafacaya. qayb hore oo tixdaa ka mid ah ayaa waxay ahayd Guuleed rag way isugu go-aa, gabaha qaarkood ee talna waa ku kara gaabsadaa, xaajo godobeed ee gugaa ma aha gooraad anfaco, gabay ka tooxdaaye gobonimo ka dheeraa ninkii goobay dhuuniga eh, jihaal waxaa lagu gudbaa garasho iimaane goyn maysid carafkaan ilaah, goorfa kuu qorine salfudeed ninkuu galo wax badan yuu gudbinayaaye gambarkii lagu dhigay, adaan sugin gadoonkiiye garabtiina guri reer cilmi yaad geeska wadaxdeene gaashaba adaan qabin maxaad gudabta noo taaran. labadaa gabay kadib ayaa odayadii reeruhu labada maansayahan u kala dab qaadeen, ugu dambaystiina waxay ka ballameen inaysan maanso dambe isugu noqon doonin. dabadeed Guuleed oo dhinaca wabiga daawo xilli dayreed u naqraacay degaankii ay gabayadu ka bilowdeenna ka fogaaday ayaa loo soo jabiyey in la xantay oo la yidhi odaygii ma roob raacin oo keliyahe Faarax buu ka baxsaday. markaasuu tiriyey geeraha Faan iyo Goodi isugu jira isaga oo Faarax ugu hanjabaaya inuu ceel guntiis ku ridi doono. waxaa ka mid ahaa anigoo dabkuraala oo duuyo laygu hadlayn iyo haddeeroo aan duqoobay dariiqii aan fadhiistaba daah waa la iga rabaayo dembina iguma dhuunto oo dadku way u shiraa, haddiise boordiriraayo lama laaca dushiisa, libaaxii wax diraaya dacay loolama boodo, abrismeel iska duuban dadab looma xambaarto, hadduu geeldigmo maago looma seexdo dariiqa, haddii baadi addooni xraadkeedii lama daayo, firri meel lagu haysto lama raaca durbaan, adigoo daris haysta cilo looma dawaafo, hadduu waagu dilaaco lama daayo salaada, haddii been aad ku doodi ilaahay lama daaro, inta mulku dul jooga daynta layskama buuxso, nin hadduu gabay doora dubbihiisa yaqaana looma geysto dalbuuqo oo dib baad ceel ku dhacda.
حسين أدو قرار كهو عروض مكاسو كنتو واري جابا إسناح انتباد ميرانا أي كبو الحلو ودارايا وحاكا ملاها قول ابنك يهدي ودهي ترك هوستاي أدي قول عهدو هاو تهاد عركو هيرتاي وحاكا هوتوغانا وهال عسيديسي أبيت يعني كوه اللياد هكاك شمو داي كليد بايتي تاي حدا البيت ما هو يتين بالله لقا هرمان صلا حدا نبالله هيستاي أكي هلانا هيا قانقيل هلكي بور لما هو تأييو نكي كايهن كبدويني بالله لقا هرمان صلا حدا نبالله هيستاي سيد دينيون لسكوه ين واهم تقوينا يدو هغا اللوغو اي يهوتك اللوغ بقنة فالآن مكرا هين كثيرا حدا اللعي بيلي بالله لقا هرمان صلا حدا نبالله هيستاي meelaha marku maraayo ayuu ku xajiyay haduu guuleed maansada ka hari waayo hoog iyo baa uu ku fali doono wuxuu yiri arrinkaas haddii la iska helo hadal bagaadnaay haddaan la iska helin waxaa ka dhici dirirta haabiile haweenkii oo dhallaankaba haddaan lagugu haasaawin oo lagu horay sida nimay harac lahaayeen oo wiilkii hala soo rogaa heesta kugu tiibin ilma kaa hawaasa haddaanay kugu habeedoobin hundur iyo calool xumo haddii aadan hagoognaanin oo aadan horyaad reer dambiyo jada ka hayroobin oo aanan hawaaq daadin liyo haara kugu tiirin alla ilaahay habeenkaan dhashay inaagi soo horyatid jawaabtii guureed ee iyana dhaastaya hanjabaadda ahayd waxaa ka mid ahaa hadal daaya ow faaraxow hawl allaa badan ee hudhuusii ku waday meel xun bay kugu hagaateene hoosaara geeduu degay iyo ku hargeliyeene hadaan afkii laga daday kugu hodayaan dad intaan hoggaan baray intaan heeryo qabadsiiyey intaan duudka hoolaha ka badan hiisa xoolaha ee haddii aanan cantiid alif hor yaal reedda kugu tiidin wiilkii hala soo rogaa hadduusan heello kugu qaadin ilmadaada hoortaa haddaanay kugu hadree doonin alla ilaahay habeenkaan dhashay yaan hadal aqoon waay labada gabya mid walba wuxuu ku dhaartay intuu yeesho kan kale in sumada geeloda uu ku dhigan doono yeelkeeda lafagurayaashii deegaanka ee labada gabay loo bandhigay faarax bay laftii siiyeen kadib markay isbarbar dhigeen labada meher ee ku waliba uu gabaygiisa kusoo gabagabeeyey waa kii faarax ee ahaa alla ilaahay habeenkaa dhashay naagii soo hoyad iyo kii guuleed ee ahaa alla ilaahay habeenkaa dhashay yaan hadal aqoon waay waxay yidhaahdeen in habeenka ay dhalato hadal taqaani ma jirto si kastaba haatee guuleed oo 1970-yadii aan xabar kula kulmay wuu inkiray in meeliskiisu uu sidaas ahaa oo siduu ahaa markaan weydiiyeyna wuxuu yidhi wuxuu ahaa alla ilaahay habeenkaan dhashay yaan haykalku ifuulin oo ula jeeday alla ilaahay habeenkaan dhashay ayaanay hibada maanta curinta ugu tallaalaynoo igu matansanay dhegeystayaal fransi dhaqanka yahuudu maanta halkaa haynoo joogo waa inuu toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebbaydmo